doorashadi ka dhacday jamhuuriyadda Djibouti habeenkii xalayto ayaa waxa guuli ku raacday madaxweynaha hadda talada haya mudane Ismaaciil Cumar Geelle sida darteed waxa ay saaka hooyga ay degan yihiin madaxweynaha iyo marwada qaranka Khatar Maxamuud Xayid hool ku yaala ku qaabileen saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Djibouti xafladaasi qaabilaad ah oo ciidamada ay iyaguna ka tumeeyeen dhinaca madadaalada kooxda la yiraahdo xarbi ee xoogga dalka Djibouti ayaa waxay ahayd xaflad ujeedadeedu ahayd inay u mahad celiyaan ciidanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo madashaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu yidhi: waajibkaygu wuxuu yahay in aan idin mahadnaqo, mahaddaasina ciidanka dhammaantii ayay u socotaa. waxaan leenahay mar kale waa idin hambalyeynaya sida wanaagsan ee hawsha u gudateen. Dadweynihii aad iniguba ka mid tihiin oo maanta na tusay kalgacal, walaalnimo iyo wadaninimo iyo daljacayl iyo waxaasoo dhan oo la isku dahay ayaa keenay in aan maanta guuleysano, dalku guuleysto. Inkasta oo weli natiijooyinkii tii rasmiga ahayd ee guddiga dastuurigu uu sheegayay aanay weli soo dhicin, haddana wixii wasiirka arrimaha guduhu uu na yidhi, dee dadweynuhuna dhan buu joogsaday, dhowr qof oo xarago qaaday ama abnima qaaday mooyaane, intiisa badan 180 iyo wax ka sarreeya ayaan umaleynayaa inaan aan ku joogno guushaas oo kalena maanta ayaa noogu horreysa oo aan 6 qof ku tartamaynay. markii ay xafladaasi dhammaatay ayaa waxa noo suurto gashay inaanu wareysi la yeelano madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shucuurtiisu aad u faraxsanayd maanta. waxyaabihii uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu jira qorshaha ee uu doonayo inuu qabto muddo xileedkiisa cusub. isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: 15 maalmood aan waddanka wada maraynay, 5 gobol iyo caasimadaba waxaan ku celcelinaynay, baraarujin baan ku celcelinaynay in dadku uu fahmo waxa socda, waxa aan rabno inaan gaarsiino, wixii aan sii dhiganay ama aan qorshe siin inoo yaalina waan sheegnay, igsigeennu halka uu yahayna waan sheegnay, waanan isku daynay inaan fahmno dareenka ummaddeenna, inaan fahmo waxa ay dunida ugu jecel yihiin inuu yahay, in nabad ay helaan, xasilooni ay helaan, wadaninimadu inay adkeeyaan, in ay midnimada qarankana mar walba ay xagga hore mariyaan, in ay sareedo la gaarsiiyo. madaxweynuhu waxa kale oo uu tibaaxay waxa uga meel yaala siyaasadda gobolka iyo ta caalamka muddadan cusub. jaarka ha ugu horeeyo inaan tixgelin walaalnimo, wada shaqayn, aan ku wada shaqayno sidii baan ku joognaa, inaan sii adkeynana waan doonaynaa. 10 November dadweynihii soo baxay, haa, waxaad moodaa iyagu baaqoodii inay si wacan uga soo jawaabeen. Si fiican. oo imika kubaddu dhinacaaga taalo. Cajab cajab. iyagii maxaad gaarsiinaysaa? maxaan idhaahday waniga haddeer toolada ku celcelinayo, waxaan idhaahdaba garan maayo, maxaa yeelay wax qalbiga ka soo go'ay ayaa meesha ka dhacay. waxaa ummad idil oo siday u dhan tahay sare joogsatay ummaddan, haa, farxad baaban hadli kari lahayn, laakiin waxaan leeyahay mahadsanidin.